بسم الله وكفى سلام الله عليكم إخيار ميلو البو أجوكتان كسو دوادة ورباهين ساوتن ميديا كوبريشن عبسيدة وين إيساو وجه دي دولة دا إسرائيل دقال كسعونا أي غزاء أيان الديرد دا كساري دونا دقيقة دا أنا هو دا كساحيب كنهاي ورباهين ساوتن ميديا كوبريشن أمرو البعض كيشان ورر حقيقوين كا سياسة دا إسديدن إيكو إس أقل إسر السبين يجيز كأفريكا لغيستياش إدا وضياش قيمها إيقرد وين meel walba oo adduunyada ka joogtaan markala waxaan idin leenahay ku soo dhawaada qalbi furan iyo gacmo furan studio SMC dawladda Israa'il waxay wajahaysaa cadaadis aad u fara badan oo kaga imaanaya bulshada caalamka intooda badan ee xaqqa doonaya dawladda qaar oo taageersan marka aan ka imaano Israa'il isla dadka Israa'iliyiinta ah ayaa xukuumadda uu hoggaaminayo Benjamin Netanyahu waxay uga hor imaatsan yihiin qaabka dagaalkan uu ku wado Israa'iliyiinta oo 7 Oktoobar 2023 weerar lagu qaaday gudaha wadanka ay hadda markaysay joogto ayaa waxaa looga qabsaday in ka badan 200 oo maxaabiis bar markii ugu horeysay taariikhda inta la ogyahay maxaabiis gaankeedu meeshaas uu gaarayo Falastiiniyiintu ay ka qabsadaan dawladda Israa'il iyo shacabkeeda maxaabiistaasi la qabsaday oo u badan military xiriir loogu dhacay oo ma arkayso qoliyo barajood wata 7 Oktoobar 2023 ay soo kaxaysteen meel allaaliye meesha jaanay cirib ay la tageen aan loogeyn oo gudad dhulka hoostiisu u qarsoon ay geeyeen ayaa markii ugu horeysay waxaa la soo daayay labo haddana mar kale labo haatan Israa'il oo dalbanaysa in shuruud la'aan loo sii daayo maxaabiisteeda ayaa sabdex kamid ah maxaabiistaasi waxaa la soo bandhigay iyagoo afka ku hadlaya Israa'iliyiinta ama afka Yuhuuda dalbanaayana in dagaalka la joojiyo ambaareynaya xukuumadda uu hoggaaminayo Benjamin Netanyahu taasi waxay fariin u dirtay caalamka gaar ahaan dawladda Israa'il iyo saaxiibadeeda haddaba xukuumadda Israa'il waxay isku dayday sidaan ognahay in ay dagaal lugta ay qaado sida ay qorsheysay inkastoo waqtigii dagaalkaasi loogu talagalay in ay qaado marar badan oo dib u dhacay ilaa iyo fasax ay ka hesho waxa green light ka loo yaqaan dawladda Mareykanka oo gaaminaya madaxweyne Joe Biden ayaa markii ugu dambeysay waxay talaabo u qaaday sidii infantry ahaan ay ku qabsan lahayd Gaza oo horaanba ay u sheegtay waqooyiga Gaza in ka badan مليون iyo 100 kun oo qofood in ay ka baxaan guriyahooda aadaan dhanka koonfurta laakiin weerarkii ugu horeeyay markay qaaday Israa'il sida warbaahinta caalamka ay soo tabisay khasaare weyn ayaa loo geystay markii labaadna Hamas meel aan laga filanaynin ayayba ka soo baxeen sida la sheegay oo Israa'il ciidamadooda dhabarka inta laga jabiyay ayaa taangiye laga gubay meel ay dhaafeen oo isdhaheen waad duqeyseen waad xoreyseen ayaa gadaal looga soo baxay taasi waxay keentay cabsi ah marka maadaama falastiiniyiinta taas ahaan qoliyaha hubaysan ee Hamas 500 oo kilomitir godad lagu qiyaasay dhulka hoostiisa inay ku leeyihiin in Israa'il meel kasto ka mid ah ay ka soo bixi karaanba iyagoo hubaysan Hamasiyiintu ama falastiiniyiintu taana marka waa midda ku cadaadinaysa shacabka reer Falastiin ay ku cadaadinayaan xukuumadooda ay leeyihiin dagaalkan hal la joojiyo xabadda hal la joojiyo haddaan la joojinin khatar baan galeynaa cabsida markii hore Israa'il iyo saaxiibadeeda Mareykanka ay qabeen waxay ahayd in wadamada carabta ay soo galaan oo derbiyada ay soo jiiraan shacabka carbeed oo Israa'il halkiiba 100 qofood ay la istaagto halkii Israa'iili u dhashay cabsidaasi waxa ka soo socda martay marka infantry-ga marka lugta lagu galo Hamas maxaa u qarsoon qofna ma oga laana Hamas hadii la ogyahay waxa u qarsoon Israa'il 7 Oktoobar marka weerarka lagu qaaday ayay ogaan lahayd cidda ugu dhow ee wax ka ogaatay Masar bay ahayd Masarna way u digtay Israa'iiliyiinta laakiin Israa'il kuma amal falin maxaa yeelay super power inay tahay isla markaasna macnay technology-ga ugu dambeeya caalamka kamaradaha iyo Iron Dome gaashaanka birta ee difaaca
وحاسي كو حساب تمايين لكن بارتشود يدان كون كان اسكري يكبدن دربية تشير كان وحانو دن وحي كور هلين غوردن بيضو حرومه يسلق يدي حماس اي جوكتو اي اسكرتا اي قبقبان يسو ايون بي كور هلين سوحدينتي اي نحدينتي اي كاقادين وحي دلسي ان مالما لا اسكور صدو معني إسرائيل أنت يدب إسجاسه أبابوليسي وعيدمو دابوليت وحي قادة طيب أفري لبعطان سعادوت إنك بدل وقور حيرائي فندال أي كلان دعين مركا عبسيدة أقوين أي هادة تاقن إسرائيليين تا هاي ستاوي حاوي عدة إنت ما أنت أدوير رتي تضباطة سنة الشعب أحي تانجيدي أقودن بي أدو وطي هبكي أقودن بي بد إرقل أدو قيسي مركا تسي قدو تي كدب قداشا كاسو نبر جبي meelo san ciidan joogin kasoo baxay meel uu kasoo baxayna aadan ogeyn maxaa ka dhalan kara dagaalkan hadii uu sii socdo uu sii kululaado soo lagama yaabo way su'aasha is weydiinayaan in Tel Aviv ay kasoo baxaan in magaalooyinka Israa'iiliinta dhamaan markayse ay noqdaan wax loo yaqaan bunga wadamada qaar baa waxay leeyeen la hayweeyada meel macni ciidama ay kasoo baxaan ama taangi ay kasoo baxaan ama bira isxira leh ayaa Yurubta u badan tahay أمريكا إنا إلا ده موجي أنا قال مركز سيدا أوكل إنا نقطة صعب سيل لجا مقبل سوماليا وحا تاسي كل عضي فيمتو مركز سبع سبع دجال كأنجل ده سومالي نهاي وحوي فيمتو كوري هوس إسكو سبع أهيد عيدا ك أم حاردة مركز عيدا مدو أي جلين كور أي أتكادين أم بهوس لو جسوا بيحجري تاسانا كنتي إن مركز يقول رئيس عيدا سوماليات مركزي أو إسقرحيو وليبا عيدا مدو دقلي مرفلا أبدا ولا رافي ايا ماشا سلوكو تجابيي او قدد كاسي سكو قرحي مقالة داسي هدبا اسرائيل عبسي داسي قبتا سيدوك لدقين تين هبين ايمانين ويسعطا ميددكو واكومنان داوعيادو واكومنان ميل امان اه هبا يراتي مجرو دقين تهبين ايمانين بط عر يدل ماركي سي كالدق ملاحن سيدو ورباهين تسيتو سلوه قطا وانكرو واحد جرى مركا ماركيس غوبي عافيماتكو ugu dambeeyay oo qarkood la duqeyay qaarna macnahe wali liicliicay oo shidaalka uu gabaabsi yahay oo dawladoodu ay gabaabsi tahay oo xaaladul xaal ku nool dhulkaasi go'doonka in isbitaalada qaar loogu hanjabay in la duqeynaayo bacdama Israa'il ay leedahay sida isbitaalka Al-Shifa in hoostiisu ay degan yihiin Hamas maalin ilaahay keenay isbitaaladaasi shir jiraa'id bay qabanayaan baahi ilaahi baa baahi daboola ah kumanaan qofood hadaysan malaayiin ahayn ayay baahi tiraan bukaanada dadka meedadka dhaawacyada markaas dadka caadiga ee xabada gabaadka u soo galay shacabka xaafadooda lagu duqeynayo iyaguna afkii ma kala deysanayaan way hadlayaan habeen iyo maalin waxa weeye waxay leeyeen duqeynta isbitaaladan aan la soo beegsanin waa meeshii ugu dambeysay hadaba isbitaal الشفة لليه هاي السجن هو السارية هاي حماسات قرصتي بقى لليه هاي إيه ما قرصنن ورماشان مساكين بقى لقد ويا ما لهم ولا بيدا عبد يتاجين إسرائيل نتارجت أما هنا بيكسته أي دون يساسيد الله شاقي حكومة دا عافيماتك قزة جوكتا وحيش تلوام يسا إن بقول إيه صدن قول إيه عافيماتك شقية للدلي او اسرائيل الدقين كل شيء الى 7 اكتوبر و 300 قفوت او دقاتير يا ماركيس كالكاليال اسكو جرى عافيمات صبرت امس سنه يباهين انا حبرتان وكوي لا يري بري مغيلدا يا يعني لدلين وا هل دورك سداس اي تري قزا سدو كلام ماركيس اسبيتال كلي او قاركود اي تاغيران تركيا قاركود اي تاغيران اندونيسيا او غرغار بني ادنيم اهان ayaa iyagana loo hanjabay baa la yiri kuwaas oo hadda cabsidoodu ay taagan tahay Israa'il inay duqeyso looga baqayo falastiiniintu waxay qeyladaan u dirsadeen madaxweyne Erdogan madaxweynaha jamhuuriyadda Turkiga waxay leeyeen madaxweyne goobaha caafimaadkii ugu dambeeyay ayaa khatar ku jiray marka na caawi noo soo gurmada hana laga qabto si aan loo duqeynin xaafadii la gubiyay laakiin goobaha ugu dambeeyay caafimaadka uu qeyladooda meeshaas ay maraysaa وقويغا وحان دي لها كوفرت لبنان إيا إسرائيل حدود إيادونا وحاوية مالين والبدو قيمها إيا هبين والبوئيس ويدار سدان حسب الله إيا إسرائيليين تا
sidan hore u sheegney goobaha xuduudaha oo dhan Israa'iil mar hore ay ka qaxeen 100 kilometar meel ay u jirtaan Lubnaan markaysay xuduuda iyadana waa laga qaxay saldhig ku yaala gudaha Iraq oo Mareykanka ciidamadiisu ay dagayeen ilaa iyo lagu qiyaasay 2500 oo askari inay meesha ka joogan isagana waxa weeye waa la duqeyay ama waa la qaxay Mareykanka markaysay waxa la sheegayaa inuu ku eedeynayo inay arintan ka dambeeyaan Iraaniyiinta laakiin lama hubo Iran mar walba waxay leedahay anagu shaqay shaqul kuma lihin dagaalka ma arkaysay socda xitaa ma arkaysay anagu waa ku faraxsanahay wixii 7 Oktoobar ka dhacay Israa'il laakiin anagu gacan kuma lihin mana taageerin mana gelin laakiin waa ku faraxsanahay in macnay Israa'iiliyiinta la jabiyo sidaas ay leeyeen dunida oo u codaysay in ma arkaysay xabad joojin bani aadanimo degdeg la sameeyo ayaa xabad joojintaas Ilaahay hadda aan taaba gelin wax ay ka taaba gashay aan jirin oo habeen iyo maalin duqeynta ay si toos ah bad iyo cir iyo dhul qasa ay ugu socotaa meeshaasi waxaa laga galay dambi dagaal sida sharciyeynada caalamka ay tilmaamayaan muuqatana Hamas oo lagu kala qaybsan yahay inay argagixisatay inaysan ahayn ayaa golaha amaanka fiitooyin la kala isticmaalay in Hamas la cambaareeyo oo argagixiso la yiraahdo qaramada midoobay ayaa u diiwaan gashan Hamas inay tahay urur siyaasadeed oo u tartamay siyaasadda falastiiniyiinta halka Mareykanka iyo saaxiibadiisu ay leeyihiin Hamas oo argagixiso hal dhinac looga soo wada jeesto qodobkaasi iyo qodobka ah in bilaa shuruud maxaabiista Hamas gacanta ay ku haysa la sii daayo ayaa wuxuu dhunqabad ku noqday xabad joojin halka caalamka qaarkood ay leeyihiin xabad joojinta hal la sameeyo markaas kadib ha loo kala dab qaado labada maxaabiis Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ay kala haystaan waxay intaa ku soo kordhaa warbaahinta Southern Media Corporation arrimaha Gaza dagaalka Falastiin iyo Israa'iil iyo adduunka oo indhaha lagu hayo halkaasi ayaanu ku soo gabagabeynaynaa wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa dhageystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn meel walba adduunka ka joogtaan muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay liibaana adduunka iyo aqraba Firdowsa